agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska barasaabka gobolka Sool isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale oo ka socotay isla wasaaradda waxbarashada ayaa hiirtii hore saaka kormeeray xarumo dhowr ah imtixaanka shahaadiga ah ka socday in ka badan 1200 oo arday oo ku sugan gobolka Sool ayaa u fadhiisanaya imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 liintan oo kula hadlayay ardayda ayaa ugu bishaareeyay isla markaasina kula dardaarmay guul dhinac kasta ah waxaan madaxda u soo dhaweynayaa waxayna ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE-da ahaa ee sanadka 2017-2018 insha Allah ta'ala sida ilaahay laga rajaynayo waxaan filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu ku dhamaado dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool waxa la markii ugu horeysa ilaahay tala saarta marka labaadna nin waliba kalsooni samee kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay markii ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay inuu ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco taasina waxay sabab noqon doontaa guushaada mar labaad waxaan taakiidinayaa gobolka Sool ardaydiisu imtixaankii 2016 iyo 17ka waynu ogeyn meelaha inuu ka galnay guuleeynu ka soo hoynay nagu socday imtixaankii baad u fadhiisanaysaan marka ugu horeysa waxa idinku hambalyeynaya dadaalka aad sanadka ku jirteen 2017-2018 sanadkiisa oo maantana dadaalkaas qiimeyntiisii aad u fadhiisanaysaan mid dardaarana ayaan odhanayaa sanad baa soo dadaalayseen sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay haruurka soo reedeeday intii yareeda u dambaysay ka kacday waxaan uga socdaa maanta waxaad joogtaan inuu qof walba dadaalkiisa iyo garashadiisa oo qiimeyntiisa ku حمزة حاجي محمود رادية ورقة تلفزيون عالمي Universal لا سعنود